manhajkaygii dhaqankaygu maahayn iyo diintaydu inaan umada soomaalia dhexdeeda aidhad hala islaayo ama qoleqole ha ku duusho dad federaal mid goboleed haku duusho kuwa goboleed hasku dulaan qabail asdulaan agi dintd maaan ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato ama taytalku mid qabiil ha noqdo ama anoqdo taytalk mid diineed dhiiglagu daadinaomana fatwoonin mana muxuu ahay rumaysni dastuurkii hadii la xooray shiikh umal waxaanu u sheegaynaa inaanay dawladnimo jirin dhexe dadku qof waliba meesha uu joogo mas-uuliyaddeeda inuu leeyahay markaa shiiku arintaa dib hauga noqdo midnimada ummadda in ummadda laisu soo jiido wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa ummada uu kala geeyey baan isu soo jiidnaa dowrkanagu waa dowr islaax ema aha صوم <اهمت> عليها سكود شيء نظام النظام هاي كود دو لي قبيل <سؤال> قبيل <سؤال> لي وحنا لو قبرتينا معها وحنا رومي سنة معها وحنا ريء من حوء هاي نلوي نلوي قانينا معها بسم الله الحمد لله والصلاة لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما بعد تاريخ ذو لحية تونك بشا ابريل لو ذا كوني لواتني افر وحنشالها هي inaan meeshan ka baraarujiyo hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta eepuntland caydii dirirmiyaalla yidhaahdaa war saxaafadeed uu ku qabtay waxaanu me magaalada garowe dal shalay iyo dar raadmid ahayd ma garan maayo warkaas oo uu kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe somaliya iyo puntland iyo hawlahan dastuurka ay sosocday hadda sheegayaan iyo waxaan khilaafaadka ka jira inta hore markaa wax badan igama hoseeyo laakiin qodobkaaan doonayo inaan wax ka yidhaahdo ama wax ka baraaruujiyo wuxuu yahay wasiirku hadalkii u hayay ayuu qeybta ugu dambeeya kga hadlay qayb wax aniga iigu saabsan wuxuuna yirhi muxuu ahaayey sheikh umal emaalintii jimcada ahayd masaajidka buu ka khudbeeyey wuxuuna yirhi dowladda dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleedyadu amarkeeda jabiyaan oo ay ka hor yimaadaan waxay xaq u leedahay inay soo qaqabato madaxdeeda yacni madaxda dowrad goboleedyada waxay xaq u leedahay inay ku duusho dowrad goboleedyada warkaasi sheekh umal baa khudbadii jumcada ku jeediyey ayuu wasiirku sheegay waxa uu intaa ku daray duulaan siyaasadeed ayaa jiray haddana waxaan ii muuqata buu leeyahay oa filaya inuu duulaan diineed bilowday oo uu ka wado bimacnaa duulaan diineed oo dowladda federaalku wado oo wadaadada loo isticmaalayo oo puntland ku wajahan inuu jiro eehadal nuxurkiisu noocayahaybuu saa u dhigay kadibna wuxuu bilaabay wasiirku inuu hadalkaasu aniga iga sheegay inuu markaa naqdiyo oo uu yidhaahdo wadaadka waxaasaa ka hoos baxay dastuurkaa ka hoos baxay fahamkiisa ka hoosbaxay waxa u gooyey inusan hada dowlad aynan jirin kadibna warkiisa wuxuu ku gabagabeeyey inuu yihaahdo seh waxaa leyahay hadalka arinta iyadaa dib hauga noqdo aiaas marka jeclahana wax yar ka yidaado marka koaad horta way iska badan tahay maagidda iyo hadalada aan saxda ahayn nalaga sheega way iska badan yihiin inta badanna waxba kama soo qaadno laakiin tani waxa igu kalifay ina wax ka yidhaahdo waqti ay ku soo hagaagtay oo waqti xiisadii taagantahay ah ninka hadalku ka soo yeedhay oo nin wasiira ah dadka oo runtii say uga faal celinayaan qaar fara badani warkar rumaystay arinta culeyskeeda leh oo in la yidhaahdo sheek cumal baa baneeyey in muxuu ahay dad soomaaliyeed isku duulaan oo islaayaan arimahaasa keenay inaan wax yar baraarujiyo qodobka isagaa waxaa doonayaa inaan umada usheego marka umada soomaaliyeed iyo cid walba o hadalkaygu gaado in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqa lahayn war aan xaqiiqa ahayn on waxba ka jiri inyaa inaa cadeyo wax khudbaa oo aan arinkaaaga hadlayna inaysan jirin muxuu ahaayey muxaadarana kagama hadlin fatwatay ana kagama hadlin xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dad kagala sheekaystay maxaa yeeley hidamaba rumaysniba khudbadii u dambeysay waxaan kaga hadlay waxay ahayd laba shay oo ruuxa diintiisa fasaadisa oo xadiis nabi salalla aly wasallam baa sharxayay khudbooyinkii ka horeeyey ramadaan bay ahaayeen ramadaanbaan kaga hadlwku saabsanaa whorewaakaga adlramadn yo diyargarowgiisa uaba kaaadla khuabkii ka horeeyana intii mudo ah khilaafka soomaalida dhexdeedaa ilama ahwaayaan dambe inaa ka hadlay kusoo qaata khubooyiga arikaas marka khuba akagaadlameaalimidalabaad manhajkeygiiyo dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummada soomaaliya dhexdeeda aaidhaado hala islaahyo ama qoleqole ha ku duusho dowlad mx a federaal mid goboleed ha ku duusho kuwo goboleed hasku duulaan qabaail hasku duulaan dhaqankygiiyo diintayda ma ahayn ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato ama taytalku mid qabiil ha noqdo ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo Yeah. mana fatwoonin mana muxuu ahay rumaysni bad cala alcagsi waxaan intaa a ugu yeedhnaa ummadda kala hadalaa in dhiiggan la badbaadiyo oo muxuu ahay culayskiisa iyo ilaahi agtiisa wuxuu ka yahay iyo ummaddu inay isbadbaadiso midnimada ummadda in umadda laysu soo jiido wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa ummadda uu kala geyey baan isu soo jiidnaa dowrkanagu waa dowr islaax ema aha soomaaliahaisku duusha iyo nidaam nadamha ku duule iyo qai qabiila ku duula iyo wax nalooga bartayna maaha waxaan rumaysannahayna ma aha wax horay aamuxu aha nalagu yaqaanayna maaha inta cimrigeyga i laaban ilaahay baan ka rajeynaya amaan ka baryaya inuu afkaygaio adinkayga ka badbaadiyo dhiiga soomaaliyeed iyo dhiigga muslimka intaba mida sadexaad ajecela inaa baraarujiywaxay tahay wasiirka warka nuxurka hadalkiisu wuxuu ahaa dagaal diineed oo puntland lagu soo qaaday oo muxuu ahaayey sheekh umal iyo khudbadiisuna hormuud u tahay qaab noocaasoo kale uu dhigay muxuu ahaaye waxaan marka dhihi lahaa arintaasi waxay daaran tahay dareen ah ama tuhun ah in nadaamyada jira iyo dowladda jirahay anagu ayna isticmaalaan oo muxuu aha kolba say iyaguwarabaaaeesaaalbamees doonaiyagau dhaaaaan arintaasinawaa tuhmo runti wa halisteedala weye anaga nadaamyada jiraa umana shaqayno mushaarna nama siiyaan diintanadana maysan gadanin hawadoodiisrabaa anagu uguma adeegno agumana shaqaystaan ummaduna way ogsoontaay taaada xidiirna lama lihin arinka marka dagaal diineed baa lagu soo qaaday reer puntland sheek umar baana mxuu aha khudbadii ugu horeysa ka galay waa ariniyadana culeyskeeda la weye way dhacdaa runtii inaan mararfada badan aan ka hadlo qaabka wadanka loo qeybiyey iyo burburinta wadanka lagu sameeyey wadciga iyo xaalka hada jiriya wadanka si u socdo dastuurkan iyo andimadan la dajistay shareecada khilaafsan siyaasiyiinta marar fara badan damaca iyo hunguriga iyo danahooda khaaska ummada u kala burburinaya si guud way dhacda inaan uga hadlo laakiin wax ku saabsan kooxi kooxi ha ku duushay iyo koo kooxda kaleeto dagaal ha ku qaata hasooqaqabatay iyo cimrigea ilama ah xataa mxuuaa inaan ku riyooda m inkadliskabadaay waxaan markaa jeclahay inaan wasiirka u jeediyo oo aan ka codsado sadex arimood mid ka mida waa mida kooaad horta wasiirku inuu cadayn u keeno hadalkaa isagaa in aan idi muxuu ahaye dowladda federaalku dowladaha khilaafsan ama ka hor yimaada madaxdooda ha soo qaqabato hana ku duusho way ku duuli kartaa hadalkaas waxaanrabaa wasiirku inuu cadayn u keeno xageenku idi khudbooyinkaygu wada duuban yihiin mediahay ku jiraan social mediahay ka buuxaan hal khudbn duubnayn ma jiro sotkeedisuuradeda wadata duuban tahay waaa jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo cadaynteedi keenoaqda adqadadi na hayni smoodsi bddaoodsiiyey amawar khaldan loo soo tabiwsancdka cudurdaarto raalligelinna ka bixiyo ummadii dhegteeda uu gaadhay warkaa khaldanna inuu u sheego warkaas inuu aha warkhaldan cudurdaarna ka biihadii intaas dheci weydo oo intuu qadafka iyo hadalka culayskaale intuu geystay wasiirku aamuso oou geesinimadii shalay warka yii uwaayo mar labaad inuu geesinimo kaleeto ku dhiirado warkiisi uu khaldanaa uu dib usaxo haduu taa iyada uu ka gaabsado ka aamusana

ruuxii intuu war sameeyo ama dembi sameeyo dembigii kadibna ruux beri kaadusha ka saaraya dembi cad iyo beenaburad aabi bambaarsaaytbaar aal mar kale ila quran wuxu kuleeyahay inama yaftari lkadib ladin laa yuminuuna biayati lah wa ulaai humlkaadibuun dadka warka beentaas sameeya waadadka ila ayaadkiisa rumaysnayn o beenalayaashaqrsaaldhigay wasiia mar waaaleyaay ma aha nin yani dhallinyaro ana ma aha nin muxuu ahay aqoontu aqoon diineed waxaa ka muuqata axaadiistuu daliishanaya iyo siduu aayadaha u daliishanaya iyo nin wax u bilaaban yihiin buu u muuqdaa nin yarna uma muuqdeen nin weyn buu u muuqdaa waxaan marka ka codsanaya wasiirka oor mar labaad ku celinaya in warkaasi uu meel saaro haduu meel saari waayo waxaa leya umada soomaaliyeed meead joogaree pulasmallnoqdeinla ogaad warkaasibeen abradyaa ninkiisa aya kusoo noqoriyaduunba itaaina cadeeyooaiska foge warkancaeodintdaawacaumadaatdembibadana gelinkara si alad wqaadanaralawa turjumi karayso warka noocaasoo kale a inaan tacliiqiyo ayaan jeclaystay aad iyo aadbaad umaadsantiiin ilaa tfiqd hana waafajiyo wixii khaldanna ilaah tabaarak wataaladembigeedaha noo dhaafo cidii lunsan ama khaldantayna ilahay hasoo hanuuniyo ummadana waxaan leeyahay soomaaliyeed meelaad joogtaanba masaalixdiina iyo danihiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo diintiina iyo aduunkiina nina haudabafaiisanine danihiina intaad garataan إلهي الدين تيسا أو لابتا أو شرع إلهي قبصادا أو كومي دوبا هل كاسي وحي دين كاسو كي يمتشرو اه محو أهاي ميد نما يدين كاسو كي سمتشرتو دولة نما كاسو كي سمتشرتو خير أدوني ميد آخرو إذن كاسو كي سمتشرتو إنا الدين تينا إن قبصتان كدبنا أدقن كدقتان كدبنا كومي دوبان سيدان أو دحكوها قاكشتان هذا بالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم